waxa socda dhismaha masjidka Yagore taas oo dib loo dhisayo waxana bilowday shubabka taabadaha masaajidkaasi oo noqonaya mid aad u weyn ugu horreen waxa halkaas ka hadlay Sheikh Maxamuud oo faahfaahinta bixiyay dhismaha masaajidkaasi socda masjidkii degmada Yagore oo muddo dhismihiisu soo bilownaa oo dhismayaashii qaybihii ugu waaweynaa ay saaka bilaabatay shubabkii godadka kaabadihii salkoodii la shubayo isla ogeyn markii masaajidka la dumiyay waxaa lagu qiimeeyay qiimeyntiisii $200,000 laba qiimeeyad buu ahaayo tii hore $132 ahayd haddana markii la eegay dib loo eegay injineero badan isugu tageen qiimeyntii ugu dambeysay waxay noqotay $200,000 waa injineer Maxamuud Cali Jidaal shirkadiisa ayaa qiimeysay in masaajid aad u weyn weeye waxaan markii rabnaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah ahlu sadaqada ah walaalaha gobol kasta ha u dhasheen inay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa waxaa isna dadka muslimiinta ah uga waramay qiimaha sadaqadu leedahay Sheikh Aadan Wali Cabdi Xuseen masjidkaas oo qayb dumar iyo meelihiisi ee maraafiqda ahaa weysada iyo meeshii imaamku seexanayay iyo in ay ku jiraan waxaan leenahay maktabadiisi walaalaha muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay baaqa dhaqaale bixinta masjidka Yagore ay kaga qayb qaataan qofkii masjid dhisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqiil man bana masjidan illah bana allahu lahu baytan fil janna marka waxaan leenahay guriga jannada gurigiini jannada soo dhista walaalaha muslimiinta ah masjidka wax ku taageera wax lacag ah oo masjidka markii la bilaabayna $30,000 oo walaalaha muslimiinta ka yimi ayaa masjidka lagu bilaabay lacag kale looma hayo cid kasta oo maqasha codka iyaga waxaan leenahay masaajidkaas ha lagu tabaruco si degdeg ah lacag lagu soo ururiyo Ilaahay ha loogu dhawaado waalidiintiina iyo naftiinaba u waqfa Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan wax Alla wixii qofku bixiyo iyadoo oo 10 jeer loo laalaabay ugu yaraan la 7 bool ila maasha Allah uu Ilaahay agtiisa ka helaya cid kasta oo ka qayb qaadata waan u ducaynaynaa Ilaahay ha barakeeyo caruurtooda iyo cimrigooda iyo amalkooda waxaan doonayaa kaliya inaan ku daro dad badan anigoo ah Muuse Maxamed Axmed kana mid ah dadka tabarucaadka iyo dhismaha masaajidka ee gudida ka mid ah waxaa la soo wakiishay gabadha la yiraahdo Xaajiyada Khadija Maxamed Geele $200,000 oo kun iyadoo ay bixisay ay ku waqaftay masaajidka kunna ay ka soo urursay gabdho muxsiniina samafalayaala gunaanadkii waxaa bulshada muslimiinta ayad baa ku diray Sheekha Caalimka ah Sheekh Cabdi Naasir Xaaji Axmed muxsiniinta sheegaynaa masaajidkan qabyada ah ismihiisa bilowday adaga ka daawanaysaan oo ah musjaamicii magaalada Yagore ayaa idin sugaya ummada islaamka sugaya in masaajidka fadhiga loo kaco masaajiduna waa meelaha khayrka iyo sadaqada iyo infaaqa lagu bixiyo meelaha u qiimaha badan weeyaan waa hooygii nabigu ilaahay maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi masaajidu uu maxaa ku leeyahay ummadda ka heli jiray marka qiimaha badan masaajid ku leeyahay ajirkeeda la iska sheekeyn maayo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda islaamka meel kastaba joogta aanu maaragtay usoo jeedinaynaa inay xilwa iska saaraan masaajidka hortoojeedisa ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu cid kasta wax ku baxsata oo naqaalaha u hurta ilaahay subxaana watacaala wax ka khayroon leh inuu ugu bedelo masaajid ilaahay jannada guri u dhisa Mawlid Cali Star TV.